ilaahay kaaga gargaaraayo. Stitch samir mooji ina samirta muhiim ab iyo isir minna lama dheera ee xirfad uu alle siiyay oo lamida tii alle uu siiyay daa'uud iyo dulqarnayn ayay reer ka mida reeraha soomaaliyeed ku faquuqeen odaygan ooyaya wiilkiisa oo gabadhii uu gayaanka u ahaa ku waayay inuu tumaal yahay oo keliya. anigu kelbalaha ay sheegayaan dadkaanu saddex nimaan u aqaan waagar saddexda ninaan u aqaan ninka oo dareeqa uu taagan laamiga oo naagaha xooga oo dadka wixiisa cuna oo dadka dhibaateeya midkaan dhalaan u aqaanan. ninka ilaahay inta hanti siiyey karfantii afarta waarheed aan looga gadayn ee culimmadu iska waraysanaha aanu gadna ay leeyihiin midkaan dhalaan u aqaanan. ninka ilaahay wejigiisa ku ceeboobana midkaan dhalaan u aqaanan. ma garad marka walaale arintan waa waxaan u bandhigayaa ummadda aqoonta leh. tumaal waa eray soomaalida isla weyn ee alle ku caasiyey ay ku micneeyaan liidanaan, waana mid ka mida magacyada la siiyey qabiilada soomaalida kuwooda ugu sharfan ee muruqmaalatada ah. inuu ka soo jeeda reerkaasina waxaa gabar loogu diiday looguna dhibaateeyey aadan caabi jaamac humbur oo ka mid ah dhallinyarada reer Gurceel ee gobolka Galgaduud. yaanan war badan kugu daaline, bal ila dhuux qisada sheekadan oo su'aala weydiinteeda iyo xuquuqdeedaba uu leeyahay Bashiir Cabdi Hooley oo ka mid ah wariyaasha reer Gurceel. gabadhiina waa noola diiday, sooriyadiina waa nalaga qaada waayey, xoogaa yaroo ficilana waa nalagu sameeyey. waa gartay marka maadaama suuriyadiina lainka qaadan waayey ficilna lainku sameeyo ficil aad ka dhawaajis maxay ahay sababta markii aad iswarsateen adiga aabe? aabe wuxuu yidhi waa ka soo tagnay ani isaga u laabanmayna yuuri haddii saas ay jirto markaan ka soo tagnana waa ka soo aamusna marka adoogayo ka ictimaaha nuu yimid wax aan muslimka aan sheegi karin uu sheegay marka waa ka aamusnay waana u naga tegay. waa gartay markaasi odagu idiin yimid ma wuxuu inkala hadlayay xaalad deganaan ah oo in la dejiyo ah mise wuxuu inkala hadlayay xaalad sii qasaysay jawiga aad ku jirtaa? haa gabadhii saad u guursato wuuri aniga waaba ii hanjabay. hanjabaadiisi marka maxaa ka mid ah? haa haddaad qabto wuuri adaa god inaad u hoyay god inaa u hoyay oo taas u dhigantay inaan ku dilaayo. haa hay haad kuwa qabiilkaada xaad u guursa weydo wuuri. waa gartay marka aadan maadaama gabadhay adiga aad isguursateen gabadhay adiga raalli baa iska ahaydeen soomaa oo si adinkaba is jeclaado indhahayga waa ka jecleed. waa gartay marka adiga marka maxaa kula soo darsay maadaama aad xaaladdaas la kulantay? hanjabaad lagugu hanjabay waa iska aamuso had lagu yiraahday qof oo macnaha aad loo faquuqa aad tahay aad kala kulantay waa iska aamusay waa iska aamusay mana la caytimin afkaygan ka xirtay. gabadhii hadda miyay joogtaa mise kenya jirtaa? gabadhii kenya. maxaa loo wada sababta maxay tahay? haa gabadhayna midgaan uma rabnaa la yiri aniga xoogay ujuxumaa lay sameeyey. waa gartay marka gabadhii hadda kenya ku sugantaa? kenya ku jirtaa, kenya joogtaa. ma ku soo wacdaa? haa lambaha barteeda hash habeen hore isoo wacday waa la hadlay waa imaahahay tiri markay kadibtay hadda lambarkeeda lama heli karay. hooyo markaas maxay kaala hadlaysa maama gabadha dhashay? waxay tiri waa heshiihaynasay ii tiri lambarkeedii ima soo waxa daraadii ku horeyday igu dambeeyayiyaduna hanjabaaday wadaa. hadda marka maxaad jeclaan lahayd inaad bulshada la wadaagto? waxaa ku daawanaya bulshadii soomaaliyeed oo dal iyo dibad meel walbay joogaan ku daawanaya, maxaad jeclaan lahayd ood u jeedin lahayd bulshada soomaaliyeedislaanteedsaan u heli lahaa? inaan ka rabaa inay kaala shaqeeyaan? haa igala shaqeeyaan. kenya joogtaa, abartu qaxooti ay ku tahay, waana lii diidan yahaan kuuri duq ayeeyo halkan joogtana xoogay ficil xumay igu sameeyday markaan aan ag mara indhahay igu gube wiil la dhashaa ila dagaala bis uu yiri gabadheena saad u goyi kartaa? waa gartay. haa manasara la yiraa haddeer Qurceelo ku sugan yahay. isagana dagaal gacanka dagaala uu isoo qaaday tuurey halkaas garabka iga saaray lama dagaalin waa ii xirneyd aniga shib waa ka aamusa waxaan ihi saydiga hala dagaalin. dhacdadaas marka xaggey kugu qabsatay? waxay igu qabsatay magaalada ay ugu qabsatay agteeda meeshaan degmada gadaasheeda ay ugu qabsatay.
أدوغان سوى عيساسا يقول عدو هلا دقاري لو هاي مركا ساسا أنا هيدا لك مركا فقوقا سي ميو هرو دعاي مسيوا ميت هاد عصر مولي قيد نوان لقوها هاي فقوقا سي ولا يدين لي هاي مجي دين قبل ديدا هادا واتن داتكو واسدح قلي سيدو سادر كان إنا يري سيداني ما هي مييسا نسوغين سراتكي آقريو سؤال ويدين تا سادر ويني محاسر ليون سينيغاليس سود افريكان يسقر السويال سادر ان اقون وبنيه سليقوين كينا سومال او سرديرياشا ويلاشينا كسوميي سوبان سراد سهرا يسوميو يغ او سمد لوغا ديغي سنعوين سي مركادو ايغتو سادر كان سينتيدو اوغو منا شيقتاي صالحين سمن هوري سو جيري او داود او كوكاها تاني وا سؤال تاغن او جواب تيدا ان فيلايو انو هايو قف كاستا او سومالي عبد الشكر ششاور باينتا سيتي مقدشو